معالنكا وزيركا iyo xildhibaan maxamed abuu kareslo ducale iyo dhamaan iyo gudoomiyaha xiriirka hirshabeelle macallimiinta taageerayaasha inta guushaan munaasabadan inta aan u fadhino ujeedka kulankeena caawa ma ahan xafladeen ma ahan wasiir xildhibaan abuu kareslo ducale maxamed abuu kareslo ducale xildhibaanka oo runtii ahay dhiirigeliyo sporti ahna qabiir sporti oo markii horena ahay dadkii sida weyn ugu taagnay ama dhiirigelinta ama garbistaarka weyn u muujiyey naadiga hirshabeelle runtii oo guul weyn soo hoyday runtii waan guuleysanay waxaan rabnaa inaan caawa isku sheegno inaan guuleysanay balooniguna dee kulli lamooda qaadaya koobka hal kooba meesha yaalla marka dhallinyarteena sharafta badan xildhibaanka asaa sheegi doona munaasabadda iyo halka hadalka uga aadan ujeedadu waxay tahay inaan guuleysanay ilmaheena dhallinyarteena dadaalka ay muujiyeen runtii meel fiicana imaadeen ilaa heer waxaan gaarnay rigoorana cayaartu ku dhammaato goolana nagama badin meel fiicana soo istaagnay runtii waxaad muujisay cayaar wanaag iyo waxaad muujisay disibliin iyo wax walba marka gogoshan way noo furan tahay waana mahadsantihiin annaguna garabkiin aan nahay xaflada inta kawaynu adiin samayn doona insha allah. baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilowdo oo xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta beelay bidix iyo midig boodan uu iska dhali malaba shanta qaar adduunka ku dhaliyay ma aha lugta beele ee waa premier masterka ay sorry hooyo waa saddexdii iska ilow xuduudaha ku adeego premier masterka goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan